السلام عليكم guys، هذا إدين سلامايا سأود انتهين وإني سلامايا سفريستم أرسل هذا شنل كفرح ذا تي في محمد الله هاي ويلكم لما انتين سومالي وإذن ميالي كنو شهيبا ميال كستوت كنو شهيبا وحان إدين كسو سلامايا كل إيا لاب إن هدي قلبت كنت هاي سبح كنت هاي اللي كستو كنت هاي سلامتا كل إيا لاب هاود إدين سومرينايا وحن ما انت إدين هيا een program ah ku saabsan quruxdii ah oo aad maalin walba aad iga barateen laakiin ayaantan mansuub gelin iga raali ahaada een waxa weeyaan hadda continuous insha Allah wadi doona een hadaanta waxa idin haya wax yani skin care ka dhigaya waxa la dhahaa ku furaya color ku furaya ku qurxinaya ku da'yareynaya light ka dhigaya alaabta sar mar walba soo dhiga insha Allah ka faa'iideysi wacan mar walbana een hayta la soco channelka haduu ilaahay raadada dad ku cusub tahay maanta kuugu horeyso subscribe ha la dhaafin subscribe kare oo video ee channelka aad ka heshay een subscribe ka tabso aan kambalaalkana fursad noo aragto video kasta oo soo dhigo insha Allah een hay hayto een like iyo share kana noo badiyo insha Allah haduu ilaahay raadado ee soo dhawaada safarista maanta waxay noo haya halka waxa ii yaala sa aragtaan waa barado waaye barado kana ku xaqay oo jidiin ayadana waa taalaaba waxaan rabnaa waxaad xuqtid yiheeda ka qaadanay yiheeda unba ka qaadanaysa biyaha safarnaa waa aragtaan sa unba jujiso ma aragt biyahan rabnaa oo tasaa mirahii wixii idin haray ku sameysan kartaa also aniga gacantaan ku sameeyay ee galof san xiranahay ee waxaad kala ku sameyn kartaa mara aad saaraysa mara yar oo khafiif ah nabad ku miiran kartaa amba caana miiro laakiin saana hadda waa iga fudud tahay waa fudud tahay mar haddana gacanta ku sameeyay waxa ka xiranahay waa fudud tahay waxaad kala ku sameysan kartaa ee waa saaka oo kala saaray sumaartii tan ku xuqday تيتي هنا ما درك تين دب تيتي إيه بحال كأس كحقي دي هنا ما كنا بيان هذا بل لون ونوع عروس استعمال كرتا يا بابا بدها عروس استعمال كرتا واحد سمين كرتا أفر نوع والله استعماله أفر نوع لما هذا أي شيء قال لما إن شاء الله يدي سبين دور عيان كلا ودو إلى هيد هذا هذا واكنا بس سوى كلام يرن ملهي وح كهرينا واكنا بحال كيجينا واكنا بيهيجينا واكنا صدرتها ما شاء الله بيها وبيئة في عمواي بيها بليسيها حق حق شندي كهرين واكنا ومسك غاضي النار لو كده ما يسمي وكده ما يسمي هل خاصي نقدك هدو إلى هيدا هذا أفر نوع الله استعمال بيه هيدا وحكا استوى لغو وروح ذا والله قدر سذا هدول لا هيدبدي هيدا حمو جانينا آد في عينهن هذا ما تروح قسمينينا إن مرأة نذيفيني سوي جاجة وحوي ور كان نذيفيني سوي جوا حسمينيسا حسوق هذا نسا قد بيجانا سوق هذا نسا بيه سنة طول نسا لك توس سنة نسا لك سمعت نسا قد كنا نذيفيني سا تركيا كنا نذيفيني سا أساس قلنا نسا وجهي سبشلي أساس قلنا نذيفيني سا sasad wax qaysa biyaad ka qaadanaysa jirkaad marinaysa haddii ilaahay raado kaas waa mid oo waxa weeyaan kan aad ku clean greenis face-ka oo biyaha aad ku clean greenis oo kaaga dhigaya wax furan oo ma sha Allah ah waxa ino soo haray waxaan idin sameynayaa wax la mariyo wajiga iyadana laba ayan kalena laba kale idin soo gelinayaa haddii ilaahay raado ka face cleaner la laha cudbiga noocaan ha ka makeup ka ayad qaadanaysa oo ku nadiifinaysa oo ku cadeynaya insha Allah إن شاء الله وحنا كتر سنينا إن هذا دور دبعوت أو أه فيتامين إي أويل يعني كتر سنينا فيتامين إي أويل أديجا كتر سنينا قاعد هذا مركز صدح لو قيبيو هذا الصدح ما هاي دبيع أديجا وحير ده سينا كتر سنين فيتامين إي أويل وفيسك أمرينا مخاطيك كلنا مرسن كرتا لكن فيسك أمرينا هذا كيف كان هو السوق معنا كرتان انت بتسدد دو الى هيدا هذا هكا ما حكو هستا المن اويل
إنه الأويل وايق تدو إلى هاي لحظة قد تذهب كذا كنت رأينا تذهب كذا قد تذوين وايق تنظر وتي تعدي تقاط غير تقدر سنة تدو إلى هاي لحظة أبتوين عس قدر أن هذا فيتامين كي إي أويل في ألمون أويل كان يسمى لطف وإسكا فيتامين لطف وحكو شراء فيتامين بدن لا كشرة هذا إلى هيدا هذا هي فيتامين إيجي ما سقط درنا هذا إلى هيدا نحن إن سمر وايو ملك الس دوني ده أتوقع تدخسي أي معرة بسم الله هل حب النص وقري بنوا على إذا وحين وحن كلام قدر هينا وحن كلام قدر هينا هذا إلى هيدا bahashan oo la yiraahdo aloe vera gel alaabtan wajigaaga aad ay ugu fiican tahay ay ku cadeynaysaa ay ku qurxisinaysaa hadduu ilaahay yiraahdo masha allah ka dhigaysaa masha allah ka dhigaysaa yacni waa ku masaajeynaysaa wajiga waa ku masaajeynaysaa awana ku daynaysaa hadduu ilaahay yiraahdo wajiga min madowga meelaha min madowga leh waxaasoo dhan way simaysaa jirka cadeynaysaa waxa way dhaqso dhaqsay oo cadeynaysaa ka qaada qoradaa weyaan amba cudbigan gacanta ku marsanaysaa markaan markay ku qalijisid cudbigii ad ku masaajisid ad ka dhaqtid ad intaana marinaysaa wajigaaga wuxuu noqonaa wax isku mid ah haddaan maalin walba intaan ad marsatid waa aloe vera gelki iyo maxaa la dhahaa vitamin e oil iyo waxaan isku daray maxaa la dhahaa kan almond almond in yaroo saliidah oo almond ah waa isku daray bahashan aad iyo aad ayaan uga dambeeya aniga runtii waxa weeye wax kasta oo cream ahoo laga sameynayo dunidan oo ama jirka lagu nadiifinayo amba lagu cadeynayo amba wax lagu sameyno maqaarka lagu qurxinayo waa ku jirtaa markaasaas ogaada tayadaha biyihiisa ka maqnaanina ogaada bahalkaas lagu xoqay soo gadanay waa ku xoqanay kadibna marayar amba shaandhayar ka miranay hadduu ilaahay yiraahdo aniga easy aan waxba dadka uga dhigaa hadduu ilaahay yiraahdo walba wuxuu helayo ayaan u sheegaa waxaalla waxaad helaysid caana miirta yar haddaa helaysid haddaa helaysid mara yara khafiif ah kariimka saasuu noqdaa xitaa waad badsan kartaa budhigii dhan waad marsan kartaa kaale arag buu kaaga dhigayaa faceka waad marin kartaa haduu ilaahay yidhaahdo waxa weyn waa fitaminaat weeyaan jirkeenna wuxuu u baahan yahay fitaminaat insha allah waa kaasa siduu eyah ma aragtaa siduu ekaaday kariimkii caadi maaha saas wejigii soo nadiifsay oo cudbigii soo kusoo masxday ayaad marinaysaa iska soo dhaq kadibna intaana mari ku masaaj kare kor u masaaj kare ku masaaj kare ku masaaj kare ku daay 15 daqiiqo ku daa amba 30 daqiiqo ku daa hadduu ilaahay yiraahdo maxay hayto intaas markaas samaysa waxaad samayn kartaa also waxaad samayn kartaa waxaad samayn kartaa biyahan oo kale waxaad u isticmaali kartaa hadda waan yareeyay biyaha maanta kale waa idin badin doona hadduu ilaahay yidhaahdo arrimo kale laba yacni waxaydin ku samaynayaa arrinka laba arrimood oo kale oo saan oo kale ah hadda waxaan ku samaynay inaan ku nadiifino iyo inaan ku masaajeyno oon jirkii marino laba kalena waa inoo harayn hadduu ilaahay biyaha insha allah waa idin soo gelin doona hadduu ilaahay yidhaahdo la soco hadda jannalka ku xiranta wax walbood ka helaysaa runtii videoyada kale ku noqda sida laysku dhuubaayaa ku jirta sida waxa ku jirta maxay hayto soo geliya caloosha iyo jirka sida loo gooyna jirka ay kalama goynaysa caloosha saad kaf u siin lahayd ee kugu dhag lahayd yacni caloosha waa aada u furxun tahay ayaa ku jirta waxay soo geliya wejiga sida ugu naaxisiisid wejigaagu bucbucu noqdo sidaa jirkaaga u naaxisiisid isku naaxisiisid laakiin saddex cisho afar cisho markaad alaab isticmaajiyaan soo geliya hadda waad naaxaysaa saad naaxniinka hal isbuuc gudahood baad jag noqonaysaa meel walba ku buuxsamaysaa alaab korka la marinayo kaale erkaaga dhigaysa gacmihii lugihii qaarkii dambe adduunyao dhan baa soo geliyay hadduu ilaahay yidhahdo ha ka maqnaanine markaad sadda subscribe garayso dib ugu noqo jarnalka insha allah
daawo fiidiyowyadaas way ku anfacayaan, wax kale oo aana sheegi karina way soo socdaan, ha ka maqnaanin marnaba. waxaan soo wada ilaahay unbaa og, ilaahay khaaliq ah ina sameeyey ee ina abuuray ee addoonka u nahay unbaa og. maasha allah, waxyaabo aad yaabi doonto hadduu ilaahay yidhaahdo ha ka maqnaani channelkan. waxa weeyaan inaad subscribe garaysato aad runtii u fiican tahay, waxna kugu ma ahayn lacag ma soo siinaysi, waa taabanaysaa kombaleelkan, waa taabanaysaa, ma idigula xiriiray wax faa'iidaan soo gelinaya, faa'iidadaada adna iska dhuuq. runtii maamooyinka gabar ay su-aal isoo weydiisan, insha allah waa kuusoo jawaabayaa, haddaad videogan aragto waa soo jawaabayaa. maxayto xagga ilmaha, xagga yani hooyooyinka, xagga ku qaabilsan gabdhaha ah iyo dhalmada iyo waxaas, waa soo socdaa. maanta aan kayo su-aasha hadduu ilaahay yidhaahdo waa kuusoo jawaabayaa, videokaaga soo samaynaa insha allah, video aad iyo aada u fiican hadduu ilaahay yidhaahdo insha allah. ayaas waa soo wadaa goor ay ahaata waan soo gelinaya, haduu nafta ilaahay ii daayo berri inaan soo geliyaaba dhici karta. saa ula socoo baayo haddaad aragtid videogan, insha allah waa soo gelinaya. goor dambe aan arkay aan kan soo diyaarsaday, insha allah soo gelinayaa sida aad yacni adiga oo aan maxayto dhibaato arag, aadan isturin, aadan haddana aad iskaga ilaalin kartid ilmaha. waa soo socotaa waxyaabo badan oo faa'iidooyin idiin leh oo aan la sheegi karin ayaa jaabka iigu jira insha allah. saasaa idinku soo daadin doonaa, ha ka maqnaanin channelka hadduu ilaahay yidhaahdo. waxaan idinka tagayaa maanta batiitaha inaan isku cadayno hadduu ilaahay yidhaahdo, oo qurux isaga dhigno labada qeybe kalena ay batiitaha biyaheedana waa idiin soo gelin doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo insha allah. ku xidhno channelka oo walaalo ka dhigo insha allah, faa'iidadu la kulmi doontaa insha allah, ku khasaari maysa channelkan. runtii aniga waan subscribe gareeya channelka ii qanciya ee aan faa'iido aniga aan ka helayo waan subscribe, waayo waxaad faa'iidada ka helaysid waa subscribe insha allah. saasan maanta idinka tagaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.